كجبلك بنادر أهان أنا وحان رول وين كقادرنا إلى لنتا عبا هوين كيوم حالي رباهي هذا سيدا أكتي هنا وحان أنا وهذا تايتل كي وهاي هاي جبلك بنادر حبين كم إذا هسا هات وحان حتى كشقيا إنان كم إذا نقضه قاب كأوجم إذا نقلناها حلبان هذا إن شاء الله لرجينا إنه صوبيران سنة كان بارلمان كان soo socda haddu ilaahay ma ama bilaawdayba challenge ga ay sheegtay senatoradeeda challenge aad u adag waayay loo baahan yahay in aan iska kaashano in qof walba ay hadba dhinac u ordo maxaa leeyahay wax weyn ma noo qaban karto waa in gabar kasta oo potential ah wasaaradu kaashanayso donor iska kaashanayaan ama dadka daneeyaha weynkii arrimahooda siyaasadda ay kaashanayaan aan ku gaari karnaa guul weyn haddii annaga hadda aan ka soo shaqeyno si hoose odayaasha dhaqanka ergooyinki ama ha noqoto bulshada raydka qeybaheeda kala duwan oo aan meel fiican keensano wax walba oo u baahneen haddana waxaa noqonaysa maxaa la yiraahdaa in mararka qaar ay dhacdo meelaha qaar in raggu ay priorities badan ay ka siiyaan iyadoo la ogyahay inay gabdho aad u dadaal badan yihiin ka howlgarsan yihiin kaad adag yihiin ragga qaar haddana mararka qaar ma helayaan chance ku helayo ninka saasay tahay waxaana looga baahan yahay in anaga isdhiibin shaqeyno roolkeenana uu noqdaa inaanan iska dhiibin ujeedka aan leenahay ee ah ka mid noqoshada baarlamaankaas ama u qareemida gabar rabto inay ka mid noqoto waan u mahadcelinaa si gaar ah wasaaradda dalka sida ay ugu go'an tahay iyo xukuumadda uu hoggaaminayo iyo wasaaradda haweenka sida ay ugu mashquulsan yihiin xaqiijinta kootada haweenka yaan ka tagin goodwill ambassadoriska oo ayaguna run ahaantii aan isdhihi karo hadba codkooda meeshii loo baahnaa waa u gaaraa madaxda maamul goboleedyada waa ay la fariistaan international community-ga sidoo kale se waxaa ugu baahannahay qof walba dhinac u socdaahe inaan la isku keeno pressure keeno oo mideysan rag waxaa waaye waa nooga dambeyni doonaan waxyaalaha u baahannahay oo dhan ugu dambeyntii waxaan u baahannahay sida sheegtay senatarada inaanan lagu fasaxin qabiilka in la yiraahdo gabar keeno oo keliya loo asteeyo gabdhaha qabiilada qaar gabdhaha ma rabaan qabiilada qaarna waxaa waaye janis way siiyaan oo waxay leeyihiin hanoo tartanto oon ku faraxsanahay aniga maanta kalaynka aan ka soo jeeday inay janiskaas siiyeen waxaana rabaa inaan la tartamo haddii ilaahay ii qadaro oo cimriga baaqi iiga dhigo lix nin iyo aniga marka waa dareemi kartaan lix nin awoodda ay leeyihiin hadday isku kaabihaystaan iyo gabarnimada awoodda ay leedahay laftirkeeda saasay tahayna maanta waxaan ahay qof kaga sumcad badan kagana potential badan meesha ay joogaan kursigeyguna wuxuu yaalaa galmudug gaalkacyo gaar ahaan meeshaana waa meel qabiilku uu aada u shaqeeyo marki loo fiiriyo dowladnimada hase ahaatee waxaana looga baahan yahay haddaan ahay gabdhaha inaanan dhihin meeshaan maanta kuma fiicnina waa ku maxaa layidhaa ugu liidanaa iyo meeshaana inta ah iyo hebel ama lagaa jecel yahay ee gabar walbaahe ay ka go'naato waayo dadkaas maanta ajnabigaa eena support gareynaayo waa maanta halkaa fadhiso anita waa gabar waxay u taagan tahayna waxay tahay inay gabdho soomaaliyeed aragto oo siyaasadda saameyn badan ku leh wasiiradeenni waa aragtaan waa gabar dhallinyaraha waxay meesha u fadhisaa ay waqti badan ku bixinaysaa waxay tahay waa in gabdhaha ay saaxadda ku soo bataan haddana janiska ah haysana waa uu ka fiican yahay janiskii 2016 sida aniga aaminsanahay saasay tahayna waxaana laga rabaa insha allah inaan dadaalno ka shaqeyno hadafkeena aanan loo joojinin haddii kootada la idinma xiraayo la yiraahdo xitaa aan isku dayno inaan u tartamno oo codkeena iyo muruqeena iyo maalkeenaba aan isugu geeno hadba gabadhi markaas aan ka dareemno inay meel ka jilicsan tahay haddaa intaas annaga aan muujino oo aanan la soo istaagin keliya kuraastahana loo xiro waxay la mid tahay in wax walba ay naloo ogolaanayo warka waa ku dheeraaday waan u mahadcelinayaa wasaaraddii soo abaabushay iyo guud ahaan inta ka soo qayb gashaba waxaan idin leeyahay ballanteenu waxay tahay inaanan la fiirinin awoodda yarta ah ee aad haysatid ee kuu muuqato inaa awood weyn oo ka itaal badan ka aqoon badan
كحكمة بدن انتبه إنه وجه ترقى